مناسبة دبو فرست دوان جلنت عود بحياش الصومالي لان أيام أنت لقى ده فرمة قال لا سعنت إيه حرونت قبل كسر وحنا مناسبة ده أسكاس وغيب قالي مسؤولين كلا دوان كي لو ككل السعودية سدح ده حزب غرن الصومالي لان بدوميها كمشي قبل كسر ما يركو حيجان قد مدر لا سعنت بدوميها قبل كسر وقال وحجرت يا غيبها كلا دوان يبلشده وحنا غورين هالكاس كعل مسؤولين تكمشين ك دورشين كي قبل كسر وحنا هذا لو دودي كم ده ما أنت رنتي وحكرة ماشى وقمنا إن من آن هين إن إنه ده فرع دبو فريستا ديوان جلنتا ذلك خد عيسائي منك سديد يلا تكبيش سديد يلا تكبيش أو كوب يعنى بريم يساتن به أيك بلامن دونتا دكمة الله سبحانه أو عاصمت بقول كسر سديد يطبعن قوود أيه إندت كوسك ديوان جلنت دونان كارك أنا كقالن دونان إن شاء الله دكمة ده حد دونو كله waa ka qaadan doonaan shan goobood degmada Taleexo kale shan goobood degmada Caynamo shan goobood gobolka Sool 33 goobood ayaa diiwaan gelinta codbixiyaasha Soomaaliland dib looga furay halka diiwaan gelinta ka dhacaysa dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka soo socda waxaanu haysanaa walaalayaal fursadii aynu ku dooran lahayn barinto hoggaamiyaha aynu jecel lahayn حيل كوسو سامان تيرين السياسة دول وح سياسة دي وح تدري أنا وعالي وح ولا ما أنت مثلا في حنا يانو تري وعالي ما أنت سكت دوبنا هذا حال كله كله يحيل إن روس هما بس جاه يبغي هاي وها ديوان جيل تيرين الشهدون خير لا سعرات هل وح بالله قبة هاي هاي وح لو قبة هاي وش ديوان جيلين سياسة كينا وقع البحضان ووحا دون إسان أضبو دورتان وآيو كارك ووحا عين قد قالوا إنه هبكا وقد قالوا مسلمان لان وكارك هاي عدكا مهيمة إن دوينين قبل كالصول إنتي تان قادي يا إنتي عن هوري وقاذن يا إنتي وكلمي يا إنتي قوبها بدلين سيد اللي ذي شاكيبا إنا ندمان إسديوان قلنو حوغنا سارو وانا ماري تازواتا ديوان جلنتا كارا قادة الشرا اسكادا عناقا داتكا اسكادا يطوليا ويلا قادة نس انا دلان هاي رير سولو من دقم من تولو من قبل يوحي اينو اسكو تلاي اسكو حاچن هاي نوال بعيدة ووكيل كي هاي ما انتا وحالا راينا داتكا نران ورقاتكا هدان ان هاي عود بحياشة قبل كسول waxaanu ku baraarugsanahay diiwaan gelinta ka dhacaysa gobolka Sool waxaan u maleynayaa inaanu si fiican maanta isu diiwaan gelinay hadayna kaarka qaadan maanta hiilina ka baahay maanta hiilina ka baahayeen maanta nu wax tari kara maanta nu soo saari kara maanta nu waxna diidi kara waxna qaadan kara aroy waa janis inta waxaan raacinaya ana hali maalin bii xil joogtaay maanta codkaaga uu sambaaqan kaad rabtana ku soo saar kaad rabina ku reeb waxaan u maleynayaa meeshani waa message la isu dirayo birinta aynu kaga mid noqon doono bulshada wax kula qaybsan doono codkeenaasi aynu ugu hiilin doono cid walba heel u baahan inaguna aynu ku yeeshan doono muhiim buu inoo yahay qof kasto gobolka Soora min degmo min tuulo min gobol in aynu qaadano kaarka dhamaanteen si wada jira mid waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Sool oo waxaan leeyahay aan isdiiwaan gelino si aynu codkeena cideynu doonaynaa ugu la soo baxno cida aynu diideynaa ugu ridno nukliyeerka iyo hubka maanta la haysta waa codka marka adigu intaad maqaaxiyaha fadhii lahayd qaado kaarka anfaca wax badan anagu amniga ayaa naqseeya waxaan mar walba aan meel aanu madalshin oo kale aanu nimaadnana dadweynaha reer laascaanood aan ku codsanaa inay amniga iyo nabadgelyada gacan ciidamada booliska ka siiyaan qodob meesha ku jira dadka isdiiwaangelinaya waa sidaa loo sheegay oo wax weyn diiwaangelintu meelaha badankeeda 15 cishay ka soconaysa marka 15 cishay laga faa'iideysto meelaha magaalooyinka waaweyn iyo meelaha fogfog xuduudaha kalena waxay ka soconaysa 30 cisho taasi waa taa dadka isdiiwaan gelinaya wax weeyaan dhammaan cidii aan horey isu diiwaan gelin way isdiiwaan gelinayaan qof kasta horey isu diiwaan gelin waxa kale oo isdiiwaan gelinaya dadkii qaan gaaray diiwaan gelintii hore intii ka sokeysay
dadkii qaan gaareen way isdiiwaan gelinayaan waxa isdiiwaan gelinayo kala qofkii isdiiwaan geliyay laba goor wax ka badan mo oo kaarkii ka gubtay qofkaasina isaguna chance baan u siinay inuu mar labaad inuu ku ceshado oo kaarkii halka looga saxo waa qofkii ku ceshade ee kaarkii ka gubtay waxa isaguna isdiiwaan gelinay cidii shahaadooyin haysatay ee aan kaar la siin laakiin markuu isdiiwaan geliyay shahaado la siiyay qofkaasina imaka waxa chance loo siiyay inuu sida dub isu diiwaan geliyo qodobka kala raacinaya waxa weeye taa ka sii muhiimsani markii diiwaan gelintu dhacdo kaar qaybintii baa ku xigta kaar qaybintaasi 15 cishay soconaysaa iyadu marka macna sameyn mayso intaynu isdiiwaan gelinay inaynaan kaarkiina qaadan macna sameyn mayso waxaynu waa inaynu hubinaa qof kastoo isdiiwaan geliyay 15 cishay kale ku xigana inuu kaarkiisii doonto goobtu iska diiwaan geliyay uu ka qaato aynu isu dul qaadanno komishinkeennana aynu ixtiraamno muhiimadda taalla waxa weeyaan ugu adag war sidee kaarka loo qaadanaya barasho noqoto haddii caafimaad noqoto haddii wax kasta oo horumarina dee waxa la eegayaa deegaanka faraha la isdiiwaan geliyay caddeeyey iscaddeeyey ayaa la arkaa laakiin kan hadduu maanta dhan yiraahdo waan badana dee cidima arkayso diiwaangelinta waa lagu kala baxayaa talabaadna deegaan kasta wuxuu kula soo baxayaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka muhiimadda marka la isku duuduubo waxay tahay in kaarka la qaato wabarka nuuriye telefishinka CBA lascaanood waaw wasbiilkii suu fiican saaxiib wad ka heshay sama ma sha Allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa